سياسي علي محمود حاجي ديري رومان توري سيجارة تلفزيشن كعالمي ستار تي في كوسيني يي قدا مقالدة عيري قابو ايه غورين بوحا وكور رمي هال كاي مريسو حالة دا نبت قليادة ديغا ندا عيلف ويني يبيا قدو دي قبل كسناقا وبريه اودن بيي وانوان نبدد لقو دي وحانا وسياسي قوشيغي ان هاتن ارماس ميل ونكسن مريان اسا قوداد كد ديغا ندا سيو قباغي ان ايو تناسولان وحكستو واناقا قبل كسناقو كوشيرو هذا أمر بحير وكوبان كبحير حق النبتجليدة نبتجليدة قاد بوفي عن تهاي هذا وأنا كسر في أنا ساسيدي هرة المالي هرة شقاق قوي كدا أن ألف وين يبي جدود لبعض بحوي هاي هو شو دي عن تالو هيا أن وحوي ولي وحمد مان لكن سوى بيو بالشوجا رشاف في عنا وحنكو قبلنا إن وحدا ما ظن وأسيف عن وحدا ما ظن المشكلة ده لوا لوا مشكلة دود بعوجوا وينا أو هلا وده مشكلة دود شقاقة دي ديل كا لوا ده نين يادور كا يادا فرت كنين قاعدي مركا هلا أنا أنت أسميل في عم بي مريسا يادا عيد بلشة ده غير سنة قعد ما كوا ده غيب قاتن وده يويل يهودي أنتوا بقى كغيب قاتن وأنا كم هتسين إذا الله رأيت كا غيب قاتي ما عمل كجوا الكلفتي سأد بانو ما هذا أنا أنت يبى عمل هير دك ما لوا ده والله غيب قاتي سيف عم بالوا غيب قاتي waye nolosha ku jirta wanaaga ku jira umada oo dhan waxa weeye quruxdeeda iyo barnaamijkeedii gogosheed waxa weeye waa nabad rajada fiican aan qabno hadaanu nahay reer sanaag iyo reer eerigaabo waxa weeyaan nabad galiyadii inay halkeedii ka sii fiicnaanayso 100% siyaasigu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii reer sanaag u midoobay lahaayeen danahooda isla markaasina ay ka wada tashan lahaayeen arrimaha gobolka sanaag waxa ragadii waxa ay colaadaha yaryar ee soo noqnoqday mar hadii colaadaha laga gudbo waxa loo gudbayaa horumarkii iyo gacmo isqabsigii iyo reer sanaag oo mid ah oo dantooda ka tashada oo ka soo gudba barnaamijkii xisbiyada badnaa iyo istartankii isdhinacyaha ay ka soo gudba oo u soo gudba sanaag mid ah oo sanaag baahideeda hal meel laga wada arko hal aragtina laga wada yeesho marka waxaan reer sanaag ugu baaqayaa dal joog iyo dibad joogba inay dantooda rasmiga ah ee reer sanaagnimo ay wax ku doontaan ee reer sanaag oo qof qofa iyo reer sanaag oo qabiilada inay waxba goyneyn hadday xukuumad wax ka doonanayaan reer sanaag waxooda ku doontaan awooddooda hadday cid kale wax ka doonanayaan ay ku doontaan reer sanaagnimo ninka reer sanaag maanta waa reer sanaag dibta reer sanaag nool waa taabanaysa Ali Maxamuud Haaji Diri waxa uu sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi ugu goodiyay in hadii ay dabdam istagdaga keenay waydo magaalada Ceer Gaabo loo baahan yahay inay reer sanaag iyagu iibsadaan baahida hadda igu weyn oo ii muuqata waxa weeyaan waa dabdam is weeyaan waxa la leeyahay haday xukuumaddu ka jawaabi waydo qeyradhaanta aynu dirnay waxaan ka jawaabaysaa dadka reer sanaag baa ka jawaabaya jeebkooda ka soo iibsanayaan insha Allahu ta'ala inay isku tashadaan hadii dawladdu jawaabta hadda degdeg ay bixin weydo inaga reer sanaag ahaan baa ku tashadayna jeebkeena inuu ka bixinayna waa soo iibsanayna inaga ismaamulayna reer sanaag ahaan baa isku maamulayna waayo qofku dabku nin walba dhib buu ku hayaa nin walba mushkilad buu ku hayaa haddaynan mushkiladdaas si wada jira uga gudbin dee waxba inoo socon maayaan ugu dambeyntii siyaasi Cali fariinta ugu dambeysa u diraysa reer sanaag maxay tahay fariinta ugu dambeysa aan u diray sanaag waxa weeye reer sanaag aan midowno danteena iyo barnaamijkeena iyo hawsheena aan u midowno hal meel la aragti isku aragtina aan noqono yaan leena qaybin haddii leena qaybiyo waxba inuu qabsoomi maayaan weeye laakiin sa hadday qof noqono oo isku mid noqono oo aynu ka soo tanaasulno wixii allaale wixii urkeena xuqayay mid hore iyo mid dambe haddaynu ka soo guurno oo reer sanaagnimo isugu nibaadno islaab xaadhanno meel walba waa jiri karnaa sanaag boqolkiiba ma taqaanaa toddobaatan waxa weeye somaliland waa boqolkiiba toddobaatan inay xukumaan boqolkiiba soddon oo ay gacantoodii awooddooda ku jirto waxayna tahay waa reer sanaag qaybsanaantooday ka mid tahay weeye marka waxaa leeyahay reer sanaag dib ha isugu noqdo nimcadiisa dib ha ugu noqdo maanta reer sanaag isaga isugu filan dahab iyo dollar iyo dinaar ba isaga isugu filan laakiinse hoggaan iyo isku tashi buu bahay cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceer gaabo